السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح وناكسن، صباح الخير، صباح النور، صباح بنا نتشوقا كلي عدة دور وطاين الظهر وناكسن، عصر كوتا عصر وناكسن. سود هذا خيرتنا قيمة هي قاية اللي ماشي نقدر عطان ونور الدين ودن. برنامج كنا مانتا وحوي برنامج سؤال أهانا أنا نسوي دين يوم. معناه ضد قاعد يسوي دين، لكن وحاول بدن أو أنا هاي أي أنت بدك كذا جوابه. سؤال شكوبات برنامج كنا مانتا وحوي عن طلع عنه عن تلاقي معاه. بيزالا تشيكنكا ملك الشيكا وروح عصر ما عنتلا عنتلا قوم معان وعنتلا أضاف باهن عنتو ما فهمت أضاف على شو قاع يقيق يا بسباس يا وحنا كوري بورد وكاسو كعيو وطبعا مع الموضوع عني هذه عنتلا وصيو فول كقول لي تحبشة عنت هذه اللي قولي هو لا it's the best food وعنتلا قوم معان مركب عنتلا قوم معان وحوي وعنتلا باهن سؤال لبعض بيا لعبوا بيه ومعان بيا لعبوا يقرأ بيها وأنا يهرب بدن كوهاي لكن هذا هايلاند هاي هذا محل زمزم هاي هذا بيها محل هذا باهن هاي هذا آمن هاي قبوا بيها سام محل بيا لعبنا ومعان هرد الله السحدة هردة وقيمة بدن هردة ومعان هردة وقايوين كنا هانتي هرد الله السحدة هردة وقيمة بدن أما ميل السحدة ماشى وقيمة بدن وحاوي ميل نبضات معناها وحلا جيابا إن هذا مسنته هرد الله ساحد هردة وقوم معان إنها تهاي 5 ستار 7 ستار إني محل لها فلاورس دبق دوشي للساحد إني محل لها ميل خطر على الساحد لكن معها هرد الله ساحد هردة وقوم معان يماشى وقوم في عن تهاي بوام وحرر نبضات حرر نبضات ذا شوكتو ساتربطا أصيحان كرتا لكن حرر على قف شوك maxaa la dhahaa hurdo ma seexdo waana hurdada aad u baahan tahay runaantii hurdada kolkaad aad u baahan tahay ma kala taqaano meeshana furaasha meeshana maxay meeshana kana wax walba wuxuu ku macaan yahay waa dalka aan kolka lagu qabin inta badan iyada ta way ka duwan tahay oo waxa weeyde qaacidooyin baa xitaa laga sameeyaa sururu naasi fi lubsi libaas macna dadku waxa ugu farxad badan ee ay xidhaan waxa weeye dharka aan maxaa la dhahaa dharka cusub ama dharka quruxda badan maanta oo suuqa aado kaliya asqarcin oo soo fiirfiirinay mid kale waxa la dhahaa qaacido waxa jirta hadii aad rabto inaad maxaa la dhahaa farxad hesho dhar cusub xidho hadii aad maxaa la dhahaa aad rabto inaad hesho cilmi badan inaad yeelatana hurdada ka tag sururu naasi fi lubsi libaas wa jam'u al-ilmi fi tarak an-nu'as haddaad rabto cilmi badan inaad noqoto inaad yeelato professor noqoto doctor noqoto mulla noqoto sheekh caalim oo professional oo baari cilmiga ku aad noqoto hurdada ka tag habeenka oo soo jeed dhafar wax akhri wax daraase wax akhri dadka su'aasha maxaa la dhahaa saddexaad haddana sida ay tahay dharka ugu qurux badan waa dharka ugu sharka badan saacada ugu qurux badan mobilka ugu qurux badan maxaa la dhahaa sharru thiyaabi ma yarfacu an-naas bi ru'uusihim baa la dhahaa dharka shayga ugu sharka badan waa dharka shayga ay dadku saa dhahaa bismillah war shaygaas qurux badana waa dharka shayga ugu sharka badan shaygaas waana shayga aan ugu jeceshahay waan ku ogahay in labiskaad maxaa la dhahaa ka fikirtaa waxa weeye qofkee ugu fiican dadka waxa ugu fiican qofka maxaa la dhahaa waqtiga aad dhaawacan tahay ama aad dhibaataysan tahay ku garab istaaga كونا فيرينين محل ده هذا أبال بعد كهل دونتا يا محي بعد كهل دونتا قف كاسة بدكم إلهي وفيعا كونا توسية نرشة هذا ونكسر كو محل ده مورال كو لسه صاحب محل ده صاحبك وفيعا صاحبك وقتك ظروفته صاحب بدن بالله صاحب محل ده قرآن كقوة علمي كقوة محل ده سكول كقوة جامعة ده قوة محل ده وحياة شقوينك لكن صاحبك وفيعا وصاحبك محل ده مر والبا داعده كوها noloshaadana si dhab uga fikira waqtiga aad duruufaysan tahayna abaal la'aan ku garab istaaga ee abaal ka rabin hadal la'aan ku fahma noloshaadana shuruud la'aan maxal dhaha caawimaad joogto ku fidiya hadii maxal dhahay moraalka tahay hadii mustaqbalka tahay noloshaada mar walba dhisa si daacadnimo ahana kula taliya yaa sir lagu aamini karaa su'aasha ugu dambaysa sir waxa lagu aamini karaa qofku daacad ah oo maxaa la dhahaa ama hooyada ha ahaato ama aabaha haada ama walaalka haada ama saaxiibada haada inta badan waxa laga yaabaa dad badan inaad aragto oo familkooda sir ku qarsanay laakiin asxaabtooda sir ku qarsanay qof waxa sirta la dhaho saaxiib ma labaad laakiin way leedahay haddaad saaxiib daacad haysato ama qof familkaaga ku daacad yahay oo aad ku qasban tahay sirtaada inaad ku qarsato waayo sirtaada adigoo kaliya mar walba ma haysan kartid waxaad u baahan tahay qof
maxaa la dhahaa dhibaato sirtaada dhibta kaaga iman karta kula xalliya marka si aad u hesho qof hadhow kula xalliya caqabaadka ka yimaada qof aad la tashato oo maxaa la dhahaa ku garab istaagaad u baahan tahay marka qofku hadduu ku daacad yahay wanaagna u dhashay sirtaada waad ku xidhiidhisan kartaa laakiin sirta lagu dhiibto si doontaba haatee wax kastaba ha noqotee haddii aad maxaa la dhahaa hal qof oo u sheegto waxa weeye sirtaas sir ma aha bes way ku daysay marba haddii aad qof kale la wadaagtaa sirta saaxiibka ama sirta saaxiibadda waxa weeye waa sheekada dhan daaqaday ka baxday dadka ugu xun ama dadka xidhiidh kale ama dadka reerka dadka ugu xunna waxa weeye dadka qofka sirtiisa ama ku saaxiibka ha ahaado ama islaantaada ha ahaado ama labada gabdhood ee maxaa la dhahaa ama xaajigaaga ha ahaado ama labada gabdhood saaxiibaha ama labada wiil saaxiibaha ha ahaadaane qofka maxaa la dhahaa sirta qofka kale uga sheekeeya dadka kale saaray tiri saanaan idhi marka insha allahu tacaala haddana saas idinka tahay salaamu allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu